sida hordhaca muuqaalkeena aad ku daawateenooad aragteen duqaymihii ugu waaweynaa gantaaladii ugu waaweynaa ayaa lagu weeraray magaalada caasimadda ee talaafiif iyo gudan israaeil muuqaaladii ugu dambeeyey ee la helay ayaa muujinaya sida hordhaca muuqaalka ad ku daawateen khasaaro noocee ayaa la gaarhsiiyey israa'eil imise gantaal ayo iiraan ku weerartay xaaladda bariga dhexe caawa waa laga deerinayaa halis weyn ayay ku jirtaa

iyadoo warbaahinta iiraan ay sheegtay in weerarkaas gantaalada uu ahaa wejiii ugu horrayey iiran markan boorka aya iska jafaysaa maalmihii ugu dambeeyey shaki weyn ayaa jira oo la xihiira iiraan iyo waxaay damacsan tahay sababto ah iiraan waxay ka aamustay hogaamiyehii xisbullah oo la dilay xasan nasrullah oo laba iyo soddon sanno hogaaminaya xisbullah isla markaana wakiil uga aha iiraan ayaa la dilay iiran waay ka aamustay manad qaadan xitaa tallaabo gooniya intaas oo ay jirtay ayaa la isweydiinayay maxay tahay sababta ay u aamusan tahay iiraan oo aysan tallaabo u qaadin haddaba weerarkan waxu noqonayaa midkii labaad ee taariikhda tan iyo bishii abriil ee sanadkan oo iiraan ay dhulkeeda ku weerarto israiil labada weerarba israiil ayaa kusoo jiiday iiraan sababa la xidhiira weerarada ka dhacay gudaha iiraan ilaa weeraro aan horey loo arag oo israaiil ay ka wadda lubnaan oo ay ku burburisay qaabdhismeedkii ururka xbullah oo ay ku jirto dhismaha iyo sidoo kale dhimashada hogaamiyihii sare ururka xesbullah xasan nasrullah oo ku dhintay duqeyn ay israaeil fulisay arrimahan waxay ahaayeen wax u dhigma ma jira dooq kale haddii iiraan ay intaasi is dhiibto oo aan noqon doonin kuwa aqoonsi ka hela gobolka bariga dhex laakiin su-aalo waa weerarada iiraan ma noqon karaan jawaabka sumcadda dib u soo celinta waxay tani u xiran tahay khasaaraha ka dhaca gudaha isra'eil ama weerarada ay qaadeen wax ay geystaan sababta weeraradan iiraan ay u qaaday eye israaeil ee ka dhigaya dhacdo walaac xoogan ku abuuraysa islamarkaana imaanaysa inuu horey inu no u hanjabay netanyahu inuu ka jawaabayo nooc kasta oo weerar ah oo uga yimaada dhinaca israeil weliba waxa uu sheegay in uu burburin doono oo uu awood u, u, u sheegan do no, doono xarumaha nukleerka iyo gantaalada iiraan taasi waa wa ku dhawaaqis dagaal haddii ay dhacdo واحد جرار اكتيك او كي ماهر ان عروشك يشينا هتاسي او اينا تنياهو او بحنا يو دادال او دون يو اينو دقال كسو جيدا مريكن کا مركانا لو كل ميكرا ايران واحا انا او دي جينا يا مال ما هنو حي دعكرا هدابا مغالد او قدن بي اي اللي سووري يا يا مو ان ايران اي جواب عد بحيسي يادا او قنتا لكو اسرائيل قدها غالها المقالة تلافيف دابا يا كوه العياء عاوة تلافيف مانا حتى اسكو يماتين رما رم ودوين كايا لحري magaaladuna waxay gashay xaalad deg deg ah sababto ah waxay u diyaarsan tahay inay iska difaacda dhinacyada maadaama gantaallo iyo hubcul culus ay ka soo dhacayaen dhanka iiraan waxaa la soo waranayaa in xaaladdu ay ka duwan tahay sidii hore maadaama iiraan ay isku diyaarinaysa inay weeraro lixaadle ay ku qaado dhinacyada ka soo horjeedo waa wejiga kowaad sida ay iiraan sheegtay weerarkan lagu qaaday fariisimaha israaiil ee talaaviif waxa ay sidoo kale sheegeen in boqollalo gantaalado iyo diyaarado daron a ay u diyaarsan yihiin inay ku weeraraan fariisimo kale oo ay ciidamadu leeyihiin xaaladda bariga dhexe ayaa laga deeranayaa daqiiqad walba wax walbo ay isbeddeli karaan waana cabsi weyn tani waxay ku soo jiidaysaa dhinacyada tan io markii uu bilowday dagaalka israa'iil ay ku qaaday dhanka iyo lubnaan waxaana ay dishay mas-uuliyiin muhiim ahi hogaamiyaal oo uu ka mid yahay xasan nasrullah sidoo kale weerarada intay socdeen waxa ay iiraan u jeesatay dhanka iyo lubnaan iyadoo sheegtay inay lubnaan ku qaaday weerar dhanka dhulkaah iyo howlgal milataria okasa سريع يا شاكتين يا قاعدة ويرا أو حديدا أو كلنا برتي ما ميدد حسب الله اللبنان ملتيري جي سريع يا شاكتين وها مد حديدا وحانا لوغوتا غيري دو قايمة يمدى في ديارة لها يشدو كالاكا انتا لدو يفرين ورساحة فريات كان يالا وشاكي إن إسرائيل حسب الله هاي كوبك ستتولوين كودو دو حتك إسرائيل مد كمدى دو قايمة ها يالا وصورة إن لوغوغا راعي حروي نو يكونو ضد فلسطينينا تاسيو <applause> ودو سيد

balse dhanka kale waxaa ka jawaabay ama ka jawaab celiyey ku-xigeenka hogaamiyaha xesbullah kaase oo sheegay in dagaal yahanada kooxdu ay diyaar u yihiin inay ka hor tagaan duulaanka israeil hudbaddiisi wuu ugu horreeyey oo xubin sare oo ka tirsan xisbullah tony markii la dilay hogaamiyahoodii jimcihii ninka lagu magacaabo naciim qaasim waxa uu sheegay in xisbullah ay u diyaargarowday duulaan dhulka ah oo dhanka israeil kaga yimaada waana isdifaaci doonta sida isagu uu sheegay reuisarr lubnaan ayaa isna ku dhawaaqay in ciidamada dalkaasi ay sidoo kale <re> diyaar u yihiin <re> in ay difaacdaan aagga <Philadelphia> xadka haddii loo baahdo dhanka kale xogeyaha difaaca ee maraykanka loudi aston ayaa dhigiisa israeil yofyanglanti ku taageeray ujeedooyinka dulaanka dhulkaee lubnaan waaxda difaac ee maraykanka ayaa sheegtay in labada nin ay ku heshiyeen baahida loo qabo in la burburiyo gaabayaasha weerarkan iyo sidoo kale xuduudda israiil ee lubnaan la wadaagto waxay intaasi ku dareen in ujeedku ay tahay waa la hubiyo in xisbullah aysan qaadi karin weeraro kale oo cawaaqib xumada haddii ay qaadda weerar militery oo toos ah oo ay ka dhalan karto waxa israel ka jawaabi karto sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la gaaro qaraar diblomaasiyadeed si loo xoojiyo in dadka rayidka ah si nabada ay ugu soo laabtaan guryahooda ku yaala labada dhinac ay xadkay wadaagaan adala hadaliiwaalala irair in ay imaanayaan iyada oo iraan sheegtay in weerarada israaeil ee lubnaan iyo dhulka falastiiniyiinta aysan noqon doonin mid jawaab la'aana afayaenu ada wasaaradda arrimaha dibadda oo lagu magacaabo nasir kannaani ayaa u sheegay waa weriyaasha daraan in iraan aysan dooniyn dagaal balse aysan ka waaban doonin inay u dhaqaaqdo difaacieda nafteeda iyo danaheeda gaarkaah mar sii horaysay duqayma xagga cerka ah ayaa ka dhacay xaafado ku yaala koonfurta beyruud kadib markii milateriga israaeil awaa uga dhagaadeegeen ama ay uga digeen dadka in ay halkaasi ka dhaqaaqin oo ay halmar guuraan kadibna halkaasi howlgal laga fuliyo ltrgaayaa dhinaca kala sheegay in aniyosoddongentaal oo laga soo riday lubnaan ay ku dhaceen waqooyiga israeil saakay la caawa qaarkood waa la qabtay qaarna waxa ay ku dhaca meelo banaan sida u hadalka ay u dhigeen saraakiisha ammaanka ee isra-eil israiil waxay dharbaaxa isdabajooga wa ku dhufatay xibullah

waqooyiga israeil waxay sheegeen inay gantaalola beegsadeen aagga afafim la yihaahdo oo u dhow xadka lubnaan sida lagu sheegay bayaan ay soo saartay kooxda horey waxa ay u tabiyeen in xesbullah ay sheegatay inay beegsatay ciidamada israeil oo ku sugan magaalada xadka ku taalla ee matulo la yahaahdo xesbulla ayaa sheegtay in weerarkeeda ay fuliyeen maanta taasina ay gelisay khatar weyn israeil waxaana ay ku tilmaameen inay ku tallaabsadeen tallaabooyin waaweyn ku dhawaad boqol qof ayaa lagu soo waramaya in lagu dilay duqayn diyaaradood oo ay fulisay isra'eil halka boqol laba iyotoddobaata kale ay ku dhaawacmeen weeraradaasi laga fuliyey guud ahaan dalka lubnaan sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee lubnaan oo xogta ugu dambeysa bahaysay masuuliyiinta dalkaasi ayaa sheegay in in ka badan kun qof la dilay labadii toddobaad dee lasoo dhaafay iyada oo lasoo sheegayo in laga yaabo in ay ku barakaceen tiro gaaraysa hal milyan oo qof israiil ayaa dhankeeda weerar ku qaaday lubnaan iyadoooo gudaha u gashay xuduudda lubnaan dhowr iyo toban sano kadib markii labakuniyolidii ay dagaalameen dhinacyada laakiin tan iyo markii uu bilowda oktoobar toddobadeedii weerarka falastiin ay ku qaadda yahuudda waxaa markaasi ilaa iminka taagnaa weerara rogaal celin ah iyo duqaymo ay ku ballaarinayeen weeraradooda laakiin taasi ma aysan suuro gelin in gacmaha ay iskula tagaan dhinacyada ma aysan jirin talaabo gooniya dhanka waxaa la soo warinayaa in isbeddelka uu yahay arinta adag tan iyo markii uu dhintay xasan nasrullahna waxaa soo wajahay dinacyada mid aad u adag ama caqabo weyn oo ay ku aadan tahay hogaanka xizbullah golaha shuurada waxa ay markaan xog waa xilka usii dhiibeen naciim kaasam oo ah ku xogeenkiisii hore ee xogeyaha guud ee xisbiga xisbullah maxamed dyabka madaxa golaha garsoorka ibrahim amiin alsiida loo magacaabay madaxa golaha siyaasadana hashim zavi al diini madaxa golaha fulintana xuseen khaliil kaaliyaha siyaasadda ee xogayaha guud ee maxamed raad ayaa loo magacaabay madaxa golaha baarlamaanka iyo madaxa daacadda ee kooxda iska caabinta ayaa loo magacaabay iyado oo siyaasadduna ay hadda dhinacyadu hogaaminayaan israiil waxa ay wajahaysaa caqabad siyaasadeed oo ballaaran sida ay sheegtay kooxda hubaysane xisbullah gudaaa saxabeel halkaas ayanu kusoo gabagabeyna baraam sureedkeenna tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono nabadgelyo